ciidan aada u tiro badan oo ka yimid magaalada gabiley isla markaana dhammaantood kasoo jeeda jifada habar awal ee beesha isaaq ayaa goor dhoweed weerar jihooyin kala duwan ah ku qaaday tuulada deri halkaas oo aan ka fogeyn buurta gacan libaax oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay loogu dagaalamayay ciidamada naflacaariga snm ayaa doonaya in ay xoog iyo awood ku maqooniyaan xoogagagarxajis oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka naflacaariga ah ee muuse biixi cabdi muuse biixi ayaa isaguna waxa uu u muuqdaa in uu markan kaalmaysanayo jifadiisa habar awal maadaama habar jeclo ay si weyn u kala fogaadeen isla markaana habar jeclo aysan ku badnayn dagaalka wallow lasoo warinayo in uu u adeegsanayo qaab ah in ay yihiin ciidamada nidaamka esnam muuse biixi marka uu arkay habar jeclo oo qaylinaysa diidan dagaalka kasoo da. horjeeda waxa uu si toosa hadda u adeegsanaya ciidamada nidaamka esnom qeybta habar jeclo oo si gaar ah uu doonayo inay ugu baaba'aan agaderi iyo buurta gacan libax balse ciidamada hadda dagaalka qaaday waxaa u badan ciidamada habar awal ee laga keenay gebiley iyaga oo si toosa u beegsanaya deegaanka deri halkaas oo loogu sheegay inuu yahay fariisin muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogoga garxajis muuse biixi cabdi waxaa u arkaa xoogoga garxajis inay yihiin daadad isaga ku soo fatahay mar haddii wakhti kooban ay cagta mariyeen deegaanada cadaadlay isku dar ilaa buurta gacan libaax ilaa deri waxay muujinaysaa sida ay awood ahaan u badan yihiin abka ay usoo fatahayaan sida ay ugu sii qulqulayaan magaalada hargeysa waxaana markan uu qaadaya tillaabo walba uo u arko in hargeysa uu kaga badbaadin karo ciidamada xoogaga garxajis waxaana dantu ku qasabtay in ciidamo maleeshiyaad ah boolis kuwo xarumaha maamulka u ardeyeya iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa hawlaha nadaafadda ka shaqaynayey in dires milatari loo geliyo la baro qoriga sida loo rido lana keeno dhankaas iyo furimaha diri ee dagaalka wuxuuna doonayaa in habar awal ay noqoto cidda difaacanaysa nidaamka muuse biixi si cad ayuuna u sheegay in lagama maarmaan ay tahay kulankii xalay dhacay ee uu la yeeshay jifadiisa in ay ku garab istaagaan dagaalka ciidamadan ayaana ka dhashay kulankii rasmiga ahaa ee ka dhacay gudaha madaxtooyada kulankaas ma jirin qof maxquul ah oo ka tirsan xukuumaddiisa oo habar awala oo aan ka qeyb gelin ama ka maqnaa xitaa agaasimayaasha ayaa si toosa loogu yeeray oo mid walba la duldhigay in koox ciidan ah uu keeno taas oo ah arin aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo tallaabo u muuqato inay tahay mid bannaanka soo dhigaysaa culayska gaarka ee jira iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya nidaamka naflacaariga ah ee snm ayaa xaladiisu ay halkaa sii maraysaa meel adag ayay kasii dhacaysaa mana jirto cid gaar ah oo wax ka samayn karta marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan iyo go-aanada ay wajahayaan culaysyada dul hoganaya iyo caqbadaha gaarka ah ee duldhooban ayaana waxay ka mid tahay in la joogo xilliga ugu haboon iyo waqtiga marnaba aan indhaha laga qarsan karin ee nidaamka naflacaariga ah eeam xaalkoodu waxa uu marayaa halkii ugu dambeysay waxay dul taagan yihiin xilli aysan garanayn tallaabada ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanka gaarka ah ee dul hoganaya waxayna u muqdaan in hadda ay ka fakarayaan sida ugu habboon ee wax looga qaban karo caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ay wajahayaan iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilli aan marnaba la qaadi karin tallaabo u muuqato inay tahay mid si toosa u saamaynaysa xaaladda nidaamka naflacaariga ah ee snm iyo sidoo kale xubnaha muuse biixi cabdi hoostaga ayaa hadda dagaalkan gadaal ka reexaya balse xoogagagarxajis iyagu horay ayay shaqadooda usoo qabsadeen haddana waxay ku jiraan difaac oo waxay doonayaan huunada beerta iyo xasiyidda guran jirtay ee aan xabadda garanayn in ay difaac u galaan jilibka u aasaan islamarkaana kii dhaqaaqaba madaxa ay ka toogtaan dagaalku hadda si toosa ayuu u soconayaa dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan buurta gacan libaax markan waa la isla soo dhaafay aagadre ayaa la isla marayaa hargeysa ayaana la filayaa in toos loogu galo muuse biixi cabdi waxa uu u arkaa in ciidamadan jifadiisa uu hargeysa ku difaaci karo balse hargeysa dadkii lahaa ayaa usoo socda hargeysa dadkii lahaa ayaa doonaya in ay xoreeyaan in ay ka saaraan nidaamka muusebiixi iyo in ay gebi ahaanba si toos ah banaanka u dhigaan boorsadiisa faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid ayaa isagu dhowaan waxa uu sheegay in lagaba maarmaar ay tahay in la dhaqangeliyo guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan waxa uu sheegay in uu og yahay in hargeysa ay si toosa usoo geli doonaan ciidamada xoogaga garxajis waxuna sheegay in kol hore la bartay tallaabooyinka noocaan oo kale ah oo mar walba loo baahnaa in la qaado tallaaba noocaan oo kale hogaamiyaha garxajis iyo dhaqanka garxajis ayaa si toosa ugu doodaya in la joogo xiligii ugu, ugu haboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira iskudayada muuse biixi dhaqanka waxgaradka cuqaasha iyo nabadoonada iyo salaadiinta ayaa si weyn isha ugu haya guud ahaanba tilaabada la qaadayo iyo sidoo kale ee hiaa kalauwaiyo tilaabooyin kala duwane dhinacyadu ay qaadayaan taasoo muujinaysa xaaladu in si weyn ay faraha uga sii baxayso islamarkaana ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin nidaamkan falcaariga esanam ayaa waxay umuuqataa xaaladoodu in ay noqonayso mid banaanka soo dhigta caqabadaha iyo culaysyada gaarka ay wajahayaan waxay sidoo kale noqon karaan kuwo si toos <muchos> ah meesha uga saara dhammaanba go'aanada tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinaxyada dulhoganaya culaysyada iyo caqabadaha kala duwan ayaana waxay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba iskudayada muuse biixi culaysyada iyo caqabadaha ay la kulmayaan ciidamada xoogga garxajis waa kuw wax laga qabankaro wa kuw meesa laga saari karo waa kuwo si toos ah banaanka usoo dhigi kara guldarooyinkiisa balse dhammaanba tallaabooyinka muuse biixi ayaa waxay ka wa dhigayaan si e e e e in caqabadahooda laiska horwareejiyo la dagaalamo dhiig la daadiyo isla markaana gudaha loo galo madaxtooyada sram si muuse biixi iyo caruurtiisa kibirtay ee isku mooda in ay leeyihiin dadka oo dhan ee u malaynaya inay dadka xoog afduub iyo jijuub ku haysan karaan ee moodaya in doorasho gadaal loo dhigo doorasho laga baqo iyo tallaabooyin aan macno badan samaynan oo ay qaadaan ay wax ku faa'idayaan taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaaya gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka nafilcaariga snm iyo xaaladaha gaarka ah ee uu wajahayo taasoo muujinaysa in gebi ahaanba laga taqalusayo muuse biixii iyo nidaamkiisa wakhtigii snm iyo jabhadaysku uu soo dhammaaday waxaana si cad arintaas usoo afjaraya xoogaga garxajis oo durbo qaaday tallaabooyinka ugu muhiimsan dagaalka ayaa hadda si toosa u soconaya dagaalkan waxaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan weli ma jiro warqabad wax xog ah uu helay oo la xiriira saraakiishan dagaalka hoggaaminaya iyo sidoo kale qaabka ay u arkaan ilaa iyo hadda dagaalku in uu u socdo taasoo ka dhigan in saraakiishu aysan weli helin eeaysan ka hadlin dagaalkan balse waxaa keliya oinola xaqiijiyey in dagaalku uu hadda soconayo lana isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada muuse biixi ee habar awalna ay dagaalka markan iyagu weerar ka qaadeen warqabad t v ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimkae la xiriira dagaalkan iyo sidoo kale go-aanada dhinaxyadu ay qaataan